maraya Cabdiqaadir Nadaar oo studiyaha la jooga. Cabdiqaadir, ilaa hadda maxaanu ognahay baaritaankii wariyahan Sacuudiga ee la la'yahay 2 toddobaad iyo ka badan hadda? Waa tahay 2 Oktoobar ayay ahayd markii la waayey, maantana waa 18, marka waa 16 maalmood. Baaritaankuna wuxuu bilowday maalintii Isniinta, ay si fiican u bilowday. Inkastoo maalmihii ugu horreeyay baaritaanka ay dhibaatooyin ka jireen oo qolada wax baaraysa xafiiska xeerilaalinta Turkiga ay leeyihiin, qolalkii aanu rabnay qaarkood markii hore waa la celiyey, laakiin markii dambe waa la ogolaaday. Meelaha ugu badan oo dhibaatada ay kala kulmeen waxay ahayd qunsulka gurigiisa markii ay tageen, oo la yiri qolalka qaar ma isticmaali kartaan oo ma baari kartaan, oo faamiligii ayaa degan ayaa la dhahay, laakiin markii dambe waa loo ogolaaday. Laakiin sida muuqata wararkii horey u soo baxay, Turkidu waxay sheegayeen in ay lahaayeen waxaan haynaa cod iyo video oo ilaa maanta uu leeyahay Donald Trump hala soo gudbiyo oo weli si rasmi ah loo shaacin oo ku saabsan dilka iyo qunsuliyadda sida ay wax ka dhaceen. Marka arintaas waxay keentay marka in adduunka oo dhan uu walaac muujiyo markii la yiri waa lahayaa cadeymo horudhaca Turkidu ay sheegeen, inkastoo aan weli la soo saarin, laakiin in la dilay ay sheegeen. Laakiin waxa hadda la la'yahay marka meeshii ay ku dambeysay raqdii meydkiisii meeshii la geeyey, waa la jarjaray, waa la leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan 2 guriba in laga waayey, macnaha gurigii qunsuliyadda iyo gurigii qunsulku deganaaba markii baaritaanka la sameeyey inay u muuqato in la waayey. Booliisku maanta ay u dhaqaaqeen dhinacaas, dhinac kayma ah oo Istanbul banaankeeda oo la leeyahay baaritaanka meeshaas ku bilowday. Marka meel hor laha baaritaanku hadduu ka bilowday, meel hor leh. Marka waxay leeyihiin baabuurtii diblomaasiyiinta 16 baabuur ayaa ka soo baxday maalintaas guriga, 3 baabuur laakiin waa la la'yahay booliisku wax xoog kama helin. Baabuurtii qaarkood ay tageen meesha. Waan kuu soo noqonayaa Cabdiqaadir. Waxaan jeclahay inaan Dr. Xasan Sheekh Cali la hadlo Muqdisho si toos ah qadka uga jira. Dr. Xasan, Maraykanka maalintii ugu horeysay waxa uu lahaa in aad baan maaragtay arintan inaan u dabagalno u ogaanan rabno, markii dambena xoogaa waxaa laga dareemayaa in xoogaa qaboojiyeen mowqifkoodii, waxba iska bedelaa is leedahay. Bismillah raxmaan. Xaqiiqatan arintan waa arin oo aad iyo aad caalamko dhan looga niqaashay, laakiin intaan Maraykanka ku gudbo waxaan rabaa inaan Jamaalka laftigiisa wax yar ka sheego. Actually Jamaal wuxuu ahaa nin oo multi-purpose ah oo ayuu ahaa. Marka hore wuxuu ahaa nin aqoonyahana oo wax qora, wuxuu ahaa nin kasoo shaqeeyey diblomaasiyadda Sacuudiga oo safaradda Sacuudiga uu ku leeyahay Maraykanka iyo safaradda Sacuudiga uu ku leeyahay Ingiriiska soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin oo ka tirsan yani xagga aragti ahaan iyo fikirka mataqaana qoyska boqortooyada oo boqortooyada la noolaay, oo istaraatiijiyada iyo aragtida Sacuudiga iyo siyaasadda Sacuudiga iyo calaaqaadkiisa iyo xiriirka oo caalamka la yeelanayo 30 sano u dambeysay nin dhaxda kaga jiro ahaa. Marka waa nin wax og, joornaal uu madax kasoo noqday, telefishinu madax kasoo noqday, nin aad wax og rogrogan uu ahaa oo yani afkaar leh oo boqortooyada shirka kula ah aragtidiisa. Su'aashii intaadan u gudbinaan ku weydiiyey taa naftirkada wax kaa weydiinaya, maadaama aad xoogaa hadda daawadayaasha u iftiimisay waxa uu ahaa Jamaal oo haddii sidaa ugu dhex jiray reer boqor iyo diblomaasiyadda Sacuudiga oo mas-uulkaas u ahaa, maxaa bedelay baa la is-oran karaa? Maya, waxaa loo malaynayaa sida aad la socoto ninkan markii oo sida marka hore loo sameeyey wax laga bedelay oo ninkan Maxamed bin Salmaan la keenay rag oo leen ku jiro xukunka iyo awoodda dhaxd yani qoyska dhexdiisa ayuu waxaa laga yaabaa inuu qayb ka mid a oo mataqaana oo ku dhinac yahay oo yaas oo la saftay. Marka khilaafaa ka dhex jira boqorti qoyska dhexdiisa, rag ka tirsan ayuu marka garab leeyahay. Marka raggaas oo ishaaya ayaa waxay diidan yihiin siyaasada mucayan ah. Ninkan marka meesha hadda marka loo wadeeyo Maxamed bin Salmaan aragtiyo uu leeyahay istaraatiijiyad ku aadan gobolka mataqaana isheeg bariga dhexe, ama ha noqoto Sacuudiga iyo Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga, Sacuudiga iyo Suuriya, Sacuudiga iyo Yemen, Sacuudiga iyo Iran, Sacuudiga iyo sida laga yeelayo ayuu wuxuu noqday nin aragti kale. Marka wuu baxay, marka wuxuu tegay, markuu Maraykanka tegey wuxuu noqday nin oo doodaha iyo meelaha goobaha lagu sameeyo cilmi baarista ka qayb gala, wuxuu noqday nin oo telefishinada ay aad u wareystaan oo maqaalo qora, Washington Post wax ku qora. Marka wuxuu siyaasadda Sacuudiga ama boqortooyada iyo boqor Salmaan iyo raggan ay wadaan oo ay rabaan inay Sacuudiga Maraykanka ka iibiyaan
ayuu mid ka duwan ka hor keenay ayuu kor keenay marka ninkani marka aad si kooban uga jawaabto waan gartay waa taariikh dheer intan xiriirka iyo siyaasada bariga dhexan waan ka hadlaynaa iyo Turkiga laakiin midal Mareykanka aad si kooban igaga jawaabto position kooda yaani okay sida muuqata waxay tahay ninka la dhahayo ee Mareykanka leftigiisa ayaa waxa sid aad la socoto waxa ka jira xoogad iska soo horjeeda ama xisbiga Republicanka aragtida ay leeyihiin Democratic aragtida ay leeyihiin garabka midig garabka bidix nimanka oo military industry-ga nimanka iskale nimanka oo state department-iga nimanka jooga CIA-da Saudi Mareykanka leftigiisa ayaa dowlad isku dhex jira marka waxay leeyeen article dowladeed leeyeen laakiin marka ninka la dhahayo Trump oo hadda madaxweynaha Mareykanka ah asagu wax kasta markuu fiirinayo wuxuu ku fiiriyaa aragtida ganacsiga maba fiiriyaa qiimaha bini'aadamiga iyo xurriyadda iyo ma fiirsha wuxuu fiiriyaa wuxuu leeyahay Mareykanku wuxuu la saxiixday Saudi-ga 420 bilyan oo contract oo hub ugu iibineyno 450 kun oo Mareykan ah shaqo heshay aniga waxaan leeyahay in shaqo bilaa asagu wuxuu ka imanayaa dhinaca ganacsiga uu ka imanayaa baad leedahay iyo waxaan jecelahay inaan soo galiyo nadaara nadaara marka aad eegto Mareykanka sida uu sheegay ma la qabtaa in dhinacaas uu ka eegayo asagu waa tahay waxa muuqda hadda laba aragti aragtida koobaad Mareykanka markii hore wuxuu ku jiray dowladaha arintan aad u dhaliilay oo handadayay oo lahaa Saudi go'o inuu jawaab ka bixiyo markii wasiirka arrimaha dibadda la diray oo uu la kulmay dhaxal sugaha iyo boqorka xogaa waxaad moodaa in wax isbedeleen dhinaca Mareykanka oo ku saabsan qadiyadii socotay iyo ninkii dilkiisa sida loo wajahay arintaas warar kala duwan ba soo baxay waati wasiirku hadana uu yimid Turkiga oo Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee madaxweynaha Turkiga ba uu la kulmay laakiin maanta aad waxa loo hadalhayay arinta ku saabsan shir weyn oo waxa jira dabayaaqada bishan lagu qabanayo dalka Saudiiga magaalada Riyadh oo la yiraahdo Davos-ka Sahara wa shirkaas wuxuu himilooyinka dhaxal sugaha 2030-ka ayuu shirka reer galbeedka ay wada ka wada qayb galeen marka waxa la sugayay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Mareykanka fikradooda Holland iyo aad baa loo haystay marka markii ay soo baxeen Faransiiska wasiirkoodii ka qayb gali lahaa ee dhaqaalaha uu qaadacay ee wasiirka ganacsiga Ingiriiska uu qaadacay hadda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Mareykanka laftirkiisu wasiirkiisa khasaanada iyo kii muxuu ahaa arrimaha dibadda iyo ay sheegeen in la qaadacay oo aysan tirka galeen waqti badan ma hayno marka waxaan jecelahay inaan dhinaca saameynta ay Soomaaliya ku leedahay daqiiqado yar baan noo haray aan ka eegno waxaan ku bilaabayaa Dr. Hassan Sheikh Soomaaliya kolay marbay ka hadashay arrinta Saudiiga wasiirka arrimaha dibadda ay u ka hadlay doorkeedu waa xagga saameynta inteeg leeba ku yeelanaysa baad leedahay si kooban okay actually Soomaaliya inay iyadu cagaha la gashay arintan ma aheyn arintan waa arin oo dagaal u dhaxeeya mataqaana maruudiyal waaye Soomaaliyana waa cusubki ama caws waaye Soomaaliya meeshaas isaga baabii doonta ama waraaqada laakiin Soomaaliya waa dawlad jaamacatul arab ka tirsan waa wadan la aqoonsan yahay qaramada midoobay qayb ka ah marka inaad ku tilmaanto Soomaal dana in dottore oo tiradid shaqo kuma laha arintan soo fikir ma laha iyagu maya Soomaaliya waa runtaayo wadan jira iyo umad jirta waana laakiin marka laga hadlayo siyaasada caalamka ee miisaan anagu aan ku leenno oo aan ku soo kordhi karno ma jiro kaliya geopolitics iyo mataqaana hardanka ka jira qowdaha caalamka isku haystaan un baan anaga marka waxaan u qaneynaa meesha kubada lagu ciyaaraan u qaneynaa ee hadda anaga cod Soomaaliyeed oo mataqaana inta la dhigisto siyaasada caalamka miisaan u samayn doona ma jiro dhibaato anaga soo gaaraysa waxa kale ee mataqaana ereyada aan isticmaalnay iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dabcan warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya soo saartay in ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iska lehayd iyo in loo dhiibo xataa su'aal ka taagan oo la dhaha sheega la dhaha xataa su'aal ba ka taagan si kastaba ha ahaato waxaan ka soo qaadaynaa in ay Soomaaliya iska lehayd warqaddaas marka ereyada ku qoray waxay ahaayeen kuwo oo gelinaya mugdi Soomaaliya meeshi u socoto waa ognahay aniga Soomaaliya waxaan nahay wadan oo kala jiidanayo sidee mugdi u gelinayaa si kooban wuxuu mugdi u gelinayaa Soomaaliya sida aan la socono adigu 2 sano la soo dhaafay taqriiban inta uu joogay maamulkan cusub ama intii khilaafka uu dhacay Saudiiga iyo Qatar inkastoo aan sheegan inaan dhaxdhaxaad haddana meel baan ula tirinay laakiin warqadan qoraalka ku qoray waxa ka muuqanaysa inaan sameynayno shift from waxaan rabaa waa soo gabagabeynayna waqti badan oo ma harin Dr. Hassan Sheikh aad baad u mahadsantay waxaan rabaa in Jamal Qashooji ilaa hadda arintiisu way socotaa maxaa xigaad is leedahay si kooban 20 sekan jamaal dabcan hadii ay soo baxdo kama dambeysta hadii ay soo baxdo natiijadu
dhibaato xoog leh ayaa waxay soo gaari doontaa qoyska boqortooyada sacuudiga. Ugu yaraanna waxaa la bedeli doonaa wiilkan yarka ee madka dhaxal suga ah. Salmaan waa bixi doonaa, qoysku waxay keeni doonaan qof kale ku bedelaan bay keeni doonaan oo booska buuxi. Adigana waxaan rabaa arintii haddaan waqti kooban ha arrintan oo Soomaaliya ayaan waxyar inaan ka yiraahdo rabaa. Sidaad ogtahay Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha carabta, codna way leedahay. Saaxiibkay isagu si kale ayuu u qaatay baash. Maxaa xiga Jamaal? Marka Jamaal, arrintiisi waxaa ugu muhiimsan oo hadda la hayaa, hadii la helo wixii meydkiisii, hadii la helo waxa isbedeli kara oo ah in Sacuudiga iyo Turkiga ay isku baaba'aan oo soo kala dhexgasho adiga iyo Xasan Sheikhba. Inta ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii habeen wanaagsan daawadayaal.